maatada in qorshe may ka dagaalmo maatada ino ka dhiyaasi dagaalkaas malaween dadku ad hawada ee ku fur aragaasi ee goboladan oo fur galbeed ee madanba ku dhiyaa aragaasi hudur way ku dhiyaa aragaasi weejid walay ku dhiyaa banaanba aragaasi waldi dinyi arantii maan ogolaadan maan ogolaado doon taas malaween adikin sheega arantii ku fiirsay waan ku ba ee shirkan jaraayd oo gobadan magaalada baydhowo ka gobado hayna may aan gobado hayne ee dhabaatada ee koonfur badgeed geeka dawladda ama ka hayta amba dadka darisay ka hayaan iyo ku hadalaan may meelin farmeen ku farafaday malahweynaga Soomaali ii aamin jeeso wanta farmeen ku farafabo hay aamin jeeso may laha ee wadin doorashada ma ah koonfur galbeed ma meel la ko doorida gordaan beledini la ko doorida ee buuga gabal la ko doorida ee deegan doorashada kasan meel ala meelays ee arti ee may la raay haani humay shaali leel raay ma usley ala digdi dal kam ma ah meel iyo dal ala leeta ma ah ee afgooy la ku bilaaw ila buur qatiyo ala dhul ma keenyaal daaga kallate aamin jeeso may kala farmeen keen ka faray dadka ala ka dooradi oo garaabada leeya deriski leeya islaanka leeya godka ka riyaasa god aan ku bi korna ka rido hay godku si aan ka rido koonfur galbeed dawladu ee maamula lata sadidi gobol ciidamadiyo tabarmeen hay ciidan dawlad tabarmeen hay shacab amara raja ciidan dawlad tabarmeen hay may keen ku digay in dadka ala ka dooradi ada dhabaatan ka rin marka marka ada lata reer daafadka iyo onay nimanka la raw shanta elam la raw walaalo adu guraasa shanta elam wali ku soo daana dawladda koonfur galbeed ku tirsan yin digli maraflo ada deris la yitin han ka reebto shanta elam odi un walaali ana adu guraasa ku ba oo kamal helaw dadal lata dawlil lata isbaar diini meel isbaar mal dhaka kor madaxweyne la to koonfur galbeed madaxweyne abdaasiis hasan lafta gareen iyo onay shacab shey ee walid diidana in la dhaka ee isbaar la dhaka diidan ilaahayna diidi uniina diin ee dadka ala meel ada shanti ee dadku ka ah antura kalena godka ad kirida ku reeba kalena aamin jeeso horta taasa ka infare ee marka taas intaan ku bahay tan kale madaxweyne Soomaali Hassan Ow Sheikh Maxamuud Leeraw ee dawladda koonfur galbeed ka hayta galbeed ee dagaalka may ku mide sadiidun gobol lan aad hor hubseedi male lan aad hor amare gurugo aa ka ada seedi male wal adan ka taranta male madaxweynaha jamhuuriyadda la kilay ee ma keen tirsan marka saas daraadee ciidamadii sadiidu gobol la ku qaadi ee amare galmudug iyona ee dheer ka dagaalimo hayaan haleen isin eho koonfur galbeed ka dagaal haleen goona malaarin arantaasna adii aaw ku ee ee arantiye hoob aadan ku ban malaweyni Soomaaliya ni sheegadaas adii islidi markay taag yaraw arantiye markay taag yaraan malaweyni arantiye ku ba waa Soomaal koonfur galbeed keen la samaynatay ee galmudug iyo amar la jahar dheer ee meelahaas leeyahay Hirshabeel keen la samaynatay ma keen la samayn hoob malko helin taag yaraw malko helin ciidan malko helin ciidan ka inuu meelaha ka leeyahay malaween arantaada ka jarta aran oo koonfur galbeed aan faasi meed diin tan kale adan lete masar la sheene otobiya li biya lete kole otobiya un derisaan deris wenaga noo dhahay dadki deriska marka oo isgale marka oo heliye ee masar marka masar dawladda la raaw deris mihiini meeli roogda dadka geegar roogo falastiin ee la kala gohay oo la kaasu wahay baytul maqdis la raay beed isugaay dadkay la suuqo hay ma yan qoratiyo madi meeli walan qorat ma saar may la reey midii gaal shee oo ya gaal kale oodas meeli bol meen qorane un mayneen qoradaas uli jeedada fahmaan uli jeedada la tahay ta anni arag day wabagan deel la koohiridi amar ar jare Soomaali hegde ida un ku sheento hegno ku dhoosho intu ku dhoosho falaas onena taas lo galeeni maatada in korshe may ka dagaalmo maatada ino ka dhiyaasi dagaalkaas malaween dadku ad hawada ee ku fur aragaasi ee goboladan oo fur galbeed ee madanba ku dhiga aragaasi hudur walay ku dhiga aragaasi weejid walay ku dhiga banaanba aragaasi waldi dinyi arantii maan ogolaadan maan ogolaado doon taas madaweyn adikin sheega
arantiya ku fiirsay waanu ku ba kan kale lamaad hel gabaaneed la doorday oo koonfur galbeed la ku doorday haanu deed dheegan wali ereen dheegan ma ereena iidankan oo aamin jeesow dhekii beledoogli oo nay meel afgay dhatay oo dhekii ma awsleey ma awsleey weeran una ma awsleey koonfur galbeed ma baqarta lag ma awsleey koonfur galbeed ma bajar oo bus ma awsleey meel dhekii falo oo usna nimanka la dagaalan falo dheeriyo dhekoy eel ali dhekoy beledweyne dhekoy meeliye malogo dabale aan ka dhimatan dad ku seysan taageertan wali tareene lang oo soomaali koonfur galbeed la ku doodaya ma eray meeli la eraw beled dowle imeeli inta inta hoyta dadka ma awsleyda rooga deegaanku wata ya ereen ilaahay baa siin gidaariyay lang ko koonfur beed la ku doorday dad jee idan shay ku dhangada la falaay yahana iska hadali haan yu ena may farming en faray oo bisin taa ku bana doosin dembeli ku dee wa billahi tawfiq shirkan jaraa'id oo hadda walaalkay ku hadali ya aniin ku hadale obulhu way salaamay Soomaaliya kaas asiri isaas gumbooni salaame salaantaas baad dinjay salaan kalu koofur galbeed sagiri kabiir megil ibalaan askar dabli ku bilaabada soo jannanka ka ab ya salaame madaxweena koofur galbeed abda asiis lafta gare salaam goobay salaame taageeridiisa hayn horta ban hayn hatan an haan wal ku sheega ma huri reegdan dhiya ka weel may farmin to yaro sidii hatta walaalka in badiyaa in hatan in badiyaan an faray nima yow iska saana derisa eni ma raaw sidii abaad am deris mi hini degmo ma kaliidin tuulo ma kaliidin beledweyni roogdan walaalo hoob nabad falaasan na dhaafa niin dhabtan hoob hoob nagad waa ba aragday mini hoobdaydu kortan beentin lan aragday itoobi iyoonay aragday bada dhatiyo ka jar labaatan iyo lama qabiile isag makidadaydu korontaana beentin ah halku roogay gaal jalaswaani ulmalatiina aamilatiin dhallinyaroodan dhammaaytan hoobasin ku heri waayitan maa muddo walban roogna heri doontaan waana la siin tuugan tan reer gaal jalanta kuku bahe tan kale koofur galbeed dowlad jartuu qof ilaahay abuuri oo dulmii kor amba madaxweynahaadoy amba ra-iisul wasaarahaadoy oo dulmii kor ma leh may weeli isugta gaas yaa ka hogad lanki dagaal fadaw ha qaabil lanki nabad falaawna gololba an fatan waaba fadaan lanki dagaal fadaw maaha isu tabartiis reebaas madaxweynaha federaalka wali gobolka taala aragoo haay isu weedada hata ku hor dad isu bal ku ogyaa wadankan ha ka duuli wali niidhakan wal ogaay gebertaayn oo dhaangwed eel eel lehli lehraw seeti yoon deganiin ya kebdoogi ii haanogi ii gebirti eelkaan iskili riday wal isla duud middaas reed yaa gurbogii dhaanka haya wedati goor isleen aamen haaniyaha dareero hay haaniyaha wed adaadii ku kooyan tabarti oo la tusa hoob ilaahay rabeenti oo intama kooyi koran tan kale waynii suubeenaa hudraa laska gali megel aragday tumunbu ku badan ya mindilin iska gubi hurnama hurnamadii ataal beendadu madaxweyne dadka goradaasi taawiye koofur galbeed dad ya gumeysa ma ogol maana koo weelayaan hoob aada masar shaanta hataa itoobi mila dagaala soo reer koofur galbeed digli mar dagaale eelisha leediya ka falan haweed shan ada oo mayla ka araga doone tale oo yuustay mayli inka sheego waay guraasoo la ka araga doon hata walkiin sheego hay shacabka koofur galbeed ma ogol geena ma ogolaadaw hamiimna ma ogolaadaw abda asiis lafta gareen ma ogolaadaw madaxweynu isu eh isu wadan shay arrinta ka dareeraas wadanka way leeyaa madaxweyni leey wasiire leey helabaan leey odayaal leey
odayaal kaan hataad loo hayo ma keen nagada doonto hob ilaahay yar hatta ku hora kasmaani dhiibti de kadi digri marflanki winaayti dhiibti adii dhiibti tan adii madaweena madasna madaweena hatta may dhiibti falaase ni tafaji wala raawa jaran adii madaweena minii gurmud wani ni dhii adii ni ridi hatta madansa diin ihiini ko dhugoon baan dab munigu meesada korta meela no roob hoobaan roobna maha rooraaday adii rooro doon way keen sheegay dadka koofar galbeed dadka subuu maaba ka tuugayaan mindaada gumaa goon siin goori goon siin walban siin walban ninka shaan maaba koofado hay nabadgeli koo helnoy hooba nabadgeli keen ku helna maha ma doo arday lankii hafadhawlu ku waay hajii fayadhu ku helee middidan baado walaalow reer koofar galbeed guraaso dhanka araga doon madaxweena koofar galbeed hoob aadan la heliin maha adii dhiyaasi ma usuma dhiyaw taase ogaadaas madaxweene luhubuu waan haat isu ka bedelay abdiasiis beendalu malfari giliikor tananta kuka baxe tan kale hilabaane koofar galbeed luku doorid lanka leeraaw sheegaadan madow ingwiingii anta kale kihigda todobaatan iyo todoba hilabaan aytiin lang ila ma lay hadalo hay may wadanka isanglisiin ku dooradi waak dadkii inta ka ogdi hoolaagii inta ka ogdi oo lahantaabo hay dhabka lahantaabo hay oo dadkii falastiin buu alantaar waay intaa ka dareeran naman yow hoob aragday aragday dadkii king oo wadanka degan habaarku goosatan fadaasaan waa basan habaari doonne ma deeri doontan hoobi nabadle ay doorashada dib dalkan hadala dalkan dirir ha ku daraabay dhow kooy meel isan ka hadal kortan kooy andu dhuumatan namanta aragday wadankan dhuku dooradiyo sada ku baxa wadankii in surunma dadna ma muujiye jinka ubaw kaari ilaahay kiin ku biyo ma ubaw gurte may hoobi ya koobsa daasana reer naara laatiin on koobsa tan hoobi isku dhow kiilay kiinu dhowaaneen laayo walma tarakor isku reeban bay dhowaa ka nagada wabillaahi taafiq internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.